daawadayaal ku soo dhawaada barnaamij gaar ah oo aan ku soo qaadanaynaa xaflad ballaaran oo lagu soo dhaweynayay sanad guurin xisbiga dimuqraadiga shacabka Soomaalida Itoobiya sanad guurin 19-aad oo macnaheedu yahay 19kii sano ee hore ee ahaa 1991-kii iyo 2000-kii oo magaca xisbigu ahaa xisbiga dimuqraadiga shacabka Soomaalida Itoobiya deegaankan waxa loo beddelay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya 5tii hore waxa la waday nabadgelyada iyo horumarka 5tii dambe waxa la waday horumarka oo kaliya hadaw waxa hubaal in dhalinyaro u dhalatay deegaanka Soomaalida Itoobiya oo ka soo dhaxbaxday shacabka ayaa u adkaysan waayay dhibaatooyinkii nabadeedku ay ku hayeen iyo maamulada dursaarka ahaa ayaa waxa wacad ku maray in shacabka ay ka dulqaadaan dhalinyaro u dhalatay deegaanka Soomaalida Itoobiya waxayna sheegeen in ay wacad ku marayaan in ay tirtirayaan ururada nabadeedka koow waxayna sameysteen qorshe cilmiyeysan oo ay ku tirtirayaan ururada nabadeedka koow in la arko dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo boqolkiiba boqol nabadgelya kana hirgeliyaan adeegyada aasaasiga ah koow amniyadda koowaad la siiyey laba saddexaad oo la siiyey wax ka qabashada dhibaatooyinkii baneed ee biyo la'aanta ahayd ee saldhigga u noqotay dhibaatooyinkii deegaanka ka jiray oo qorshaha labaadna wuxuu ahaa in dhalinyaradan ay ka dhiidhiyaan dhibaatooyinka nabadeedku ay ku hayaan shacabka waxaana uu ahaa wax ka qabashada wada la'aanta dhibaatooyinkii kala duwanaa ee deegaanka soo maray sida deegaanka oo kala qoqoobna sida wada la'aan horumar la'aan oo ka jiray deegaanka iyo buuro dhaadheer oo si cilmiyeysan u sameysan wixii intaas ka horreeyay oo waxba laga qabanin iyadoo ay qorsheeyeen in dhalinyaradan la baxdo xisbiga dimuqraadiga shacabka Soomaalida Itoobiya koob kor u qaadida kaabayaasha dhaqaalaha ka qaybgelinta dumarka siyaasadda qaab dhismeedka dawliga oo la bedelo wixii ka horreeyay 2000 kor u qaadida dadka iyo xoolo dhaqatada oo loo bedelo nidaam casri ah oo mid caalamka la jaanqaadi kara iyo awrkirna heeriyada laga dhigo iyadoo lagu saleynayo xoolo dhaqata beerineelnimada loona sameeyo dibadejinta meelaha wabiyada iyo biyo xireenada sida biyo tarka sida jiinka dooxooyinka iyo xilamada iyo tirtirida iyo ku dhaqanka qabyaalad maadaama shacabka Soomaalida shacab aad u furfurcoon oo ay kala xidhay qabyaaladu iyo ninjacleysiga iyo xilamada iyo in erga qabiilkayga ee xilligaasi Soomaalidu ku caanbaxday loo bedelo deegaankayga ama dalkayga laguna gaaro midnimo Soomaaliyeed oo caan ka magaca Soomaalida isla markaana laga baxo lahaanshaha la'aanta deegaanka iyo dalkaba oo ay sabeen ururada nabadeedka ahaa hadaba laga soo bilaabo markii uu dhashay xisbiga dimuqraadiga shacabka Soomaalida Itoobiya ee deegaankan loo bixiyay deegaanka Soomaalida Itoobiya waxaa meesha laga saaray guud ahaan ururada nabadeedka ahaa sida Itixaad Obo Lego iyo fikradii Soomaaliweyn ahaa waxaana la hirgeliyay nidaamka sareynta sharciiga iyo lahaanshimada dalka iyo deegaankaba taasi oo keentay in Soomaalidu ay ku faanaan nidaamka Itoobiyaanimada isla markaana kor u qaadan calanka deegaanka iyo dalkaba waxaana uu deegaanku si degdeg ah u noqday mid caan ka dalka iyo dibadda isla markii wax la gaaray horumar muddo yar gudahood waxaana hirgeliyay xisbiga dimuqraadiga shacabka Soomaalida Itoobiya oo ka mid dhaliyay qorshayaashii cilmiyeysnaa uu qaatay ee gaar ahaan dhanka biyaha jidadka buundooyinka caafimaadka waxbarashada shaqo abuurka xidhiidhka dal iyo dibadda horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha iyo horumar baaxadli oo aan la soo koobi karin Hisbigan, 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 hisbigan uwan qalay xaqinu Wixu talawa an nasibay, marku wa yaraga du'aysan Du'aysan, du'aysan, uxulay waddan keyan hooy Uxulay, uxulay, uxulay waddan keyan hooy Waddiya murtidani yalosan, jiteda nagoka wayan Hisbigan, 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 hisbigan uwan qalay xaqinu Wixu talawa an nasibay, marku wa yarag du'aysan Du'aysan, du'aysan, uxulay waddan keyan hooy Uxulay, uxulay, uxulay waddan keyan hooy Hadaw munaasabad lagu soo dhaweynayo sanad guuridi 19-aad iyo 20-aad ee xisbiga dimuqraadiga shacabka Soomaalida Itoobiya ayaa waxa uu horeelkaasi ka hadlay gudoomiyaha xisbiga dimuqraadiga shacabka Soomaalida Itoobiya ahna afayeenka golaha baarlamaanka iyo dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya isagoo ka warbixiyay waxqabadyada ugu horeeyay ee xisbiga dimuqraadiga shacabka Soomaalida Itoobiya ka soo hoyay 19 sano ee ugu dambeeyay waxaana uu kula dadamay hoggaaminta deegaanka iyo shacabka deegaankaba in ay ilaashadaan nidaamkan iyagoo abuurteen geedi socodka xisbigeena ee ku saleysan aragtida shacabku waa
asaaska midnimada iyo dibarashadeena mudaniyali iyo marweyn sida aan wada ogsoonahay dalkeena Ethiopia dowgisa kowaad waa saboolnimada sidaas darteed waa inaan shacabkeena ka saarno saboolnimada isla markaasna dalkeenu ka mid noqdo wadamada dhaqaalahoodu yahay dhexdhexaadka taasina waxay u baahan tahay inaan ka midho dhilinno yoolaalka qorshaha kobca dhaqaale iyo isbeddelka wareegiisa labaad ama GTP2 xisbigeena isagoo bartilmaameel ka dhiganaya himilooyinkii iyo aragtida horumarineed nabadgelyo iyo maamulka suuban ee ka hanaaqaaday dalkeena Ethiopia dhinaca horumarka haddii aanu taabanno kolley biyaha saddex baahideenna ka dhiganay biyaha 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 qorshe iyaga kolley intii loo sheegay waa biyaan qabsanay meel kasta maadaama biyo markaan dhahayno biyo waa saddex barnaamij biyo ururinta sameysanay biyo biyadeennaan isticmaalnay kan dhulka hoostiisa ku jiraan soo saaranay dhinaca kalena waxbarashadu waay waxbarashada dee hogaamiyeen hore sheegeen hal dugsi ciidankii lamawado u barinayaan halkan dugsi sare laakiin maanta waxaa leenahay 3,200 dugsi from reer guraayga dugsiyada kala duwan maanta ardayd oo waxbarashad ku jira primary ilaa secondary 1,800,000 ardaydaa noo joogta maanta waxbaranaysa dhinaca caafimaadka haddii sheego waxaan leenahay maanta 216 xarumaha caafimaada 11 isbitaal weyna ku dhisan yihiin referal hospital mala zenawi referal hospitalna jijigaa noo dhisay meelaan gaarna waa halkaas dhinaca caafimaadka si loo dhimo saboolnimada isla markaana aan isku filnaashadeenni dib u aan ceshanno wuxuu xisbigu soo saaray barnaamijka baabac oo degmooyinkii dhan iyo maamul magaalooyinkii dhanna loo qabtay xisbigu wuxuu wargeliyey siyaasad iyo barnaamijka lagu dejinayo bulshadeenna reer guraaga howla dhaqato beeraley hadaba waxa wax aad lagu farxaa inay ka soo qayb galeen mas'uuliyiinta hore ee deegaanka iyo madaxweynayaasha hore ee deegaanka Soomaalida Itoobiya soo maray waxayna ka marakaceen horumarka baaxadda leh ee deegaanka Soomaalida Itoobiya ka hirgalay iyo maamulka suuban ee deegaanka ka hana qaaday runtii farxad aad u weyn oo runtii wax badan iga laga yaabo inay iga lumiso yaa haysa oo ku saabsan xafladda 20 guurada xisbigeena oo ah caawa waxaan runtii aniga iyo idinkaba farxad u ahaa inaan xusno nololna aan ku soo gaadno inaan soo gaadno caawa kale runtii taasi waa wax aad iyo aad farxad ballaadhan u ah aniga igu ah idinkana idinku ah ummadda deegaanka oo dhanna u ah waxaan leeyahay anagu xilligeedii hore ee maamuladii hore waxay ahaayeen ma lahayn xisbi shaqeeya ma lahayn xisbi shaqeeya maantana waxaa jira xisbi shaqeeya waxaan lahayn waxyaalo fara badan oo khaladaad ah aan dadaalo laakiin dadaalkaygu ma ahayn mid midho dhalay laakiin waxaan leeyahay runtii rabitaankaygii caawa ayay taariikhdu la soo gaadhsiisay inaan goob joog u noqono shacabka waxaan u soo jeedinayaa in ay taageeraan dawladdooda iyo xisbigooda inay taageeraan waa kuwa lagu jiifo nabadda horumarka iyo wanaaga aad baad maantaa waan salaamayaa bismillaahir rahmaan rahiim wa salaatu wa salaamu ala rasuulillaah wa ala alihi wa ashaabihi wa sallim tasliiman katira markii hore waxaan salaamayaa hoggaaminta xisbiga mas'uuliyiinta xukuumadda garaadada iyo salaadiinta iyo dhammaan marti sharafka ka soo qayb gashay munaasabadan 20 guurada ee caawa lagu qabtay hoolkan ayaan markii hore salaam soo gudbinayaa
marka labaad waqti badan ma haysano aanu kaga sheekeyno wax qabadka xisbiga gaamuray 20 sano wax yar ma aha uu qaangaari qaangaarno u dhaaf hase yeeshee qodob yar oo kooban oo dhanka siyaasadda nabadgelyada dhaqaalaha arrimaha bulshada waxaan ka taaban karo maan ka taabanaya shalay iyo maanta horta shalay iyo maanta isku mid ma aha anigu de goob joog waxaanu ahay gobolkan faafan haddii aynu soo qaadano oo aynu joogno maanta wuxuu weeg yahay magaalooyinka horumaray wixii ay lahaayeen oo dhan baa laga helayaa markaad dhan kastaba ka egto iskuul waxaa ka jiri jiray iskuulkan dugsiga sare ah oo ahaan jiray mid ciidamada caruurtooda loo sameeyey waxaa laga yaabaa gobollada kale oo dhan waxay ku iman jireen iyagii oo sidii scholarship meel loogu dirayo qabri dahar dhagax buur gooday meel walba maantana agtaadaad wax walba ka qaadanaysa oo institutionskii xisbigu uu sameeyey ayaa laga helayaa markaad ka egto dhanka waxbarashada nabadgelyada dee marag baynu ka wada nahay habeenkii waxaynu ku seexannaa waad ogtihiin annaga waxa halkan naga soo gaadhay laba goor baa bambay ugu dhacday cabdillaahi inoo wada taagnaydeen marka horta xagga nabadgelyada xaggaasaanu ka marayna waakaa soo kooban weeye siyaabo kooban aanu soo dhigo dhinaca maamulka suuban iyo horumarka ilaa meesha ugu hoosaysa ayaynu gaadhsiinay horumarka oo maanta miyigeenna markaad aragto macluumul dhaqmeedyadiiba kiidkii meel walba iyagoo la ordaya ka warhaya oo samaynaya taasna ilaahay wax laga helo weeye oo loogu maadiyo dhinaca maamulka suuban maamul aan isdhexgelin oo aan isqiimayn oo aan wixii dhaliil uu leeyahay qaadan oo wado keliya wada maraa ismaqalku waa wax weyn iyo kala dambeynta iminka waad aragteen de xukuumaddu jarinjarteedii iyo nidaamkeeda ku dhaqantaa awal dee maxaa jiray shalay istiijiidad baa jiray iyo tiyo maaragtay aan loo hoggaansamin shuruucda iyo dastuurka iyo nidaamka la isku hagayo inta badan laguma dhaqmayn siday u ahaayeen marka waxaan ku soo gabagabaynayaa jidkan aynu qaadnay ee horumarka midnimada ka daran dadkeennu maanta waa mid daraf min dawoolle ilaa mooyaale meesha ugu dambaysa dadku waxa weeye hareeraha xukuumaddooda oo waxaad garanaysaa sanadkiiba laba jeer baa la qabtaa shirweynaha shacabka iyo xukuumadda waa xukuumad shacabkeedii taxgelisay la tashanaysa waxqabadkeedii si wanaagsan u soo dhigaysa wax loo dhigaa ma jiro adoo lagu dhaha maxaa la sameeyaa wax loo dhigaa ma jiro oo shacabkaagii talageliyey oo odayadaadii adugaad isugu tihiin odooda socotaan anaga waqtigeegii daadhisaba ma ku maqnaan jiray oo dacwadii wax wato waxay xafiiska ra-iisul wasaare ma u tagnaan jiray arrimahaasoo dhan waa laga soo guday tiyo nalaga dacwoonayba xagga u yaacay jiray marka waxaan ku soo gabagabaynayaa wax waliba xoojin buu u baahan yahay inaan maanta isla daaman qabanno xukuumaddeennaan xoojinno inaynu la shaqayno horumarkaasi nabadiid buu leeyahay hormadiid buu leeyahay wax kastauu leeyahay marka tallaabo fiican la qaado xaasidkii aad arkaysan baa ag joogo dee waa idiin dhameeyeen ba hadale maxaad cid kale ka dhegaysanaysaa kol haddii xaasidkii baanu arkayno marka xaasidkuna dadka uu ku abuuranyahay waa la xakameeya kuwaan la xakameyn baa jiri kara marka waxaan ku boorinayaa xukuumadduna inay sii xoojiso horumarka ay bilowday ee dhinacyada badan taabanaya dhaqaalihii dadku uu soo kacay jigjiga shalaysada ahayd iyo iminka highwayga sayidka markaad istaagto waxaad wadku inaad meelo kaleoo caalamkaa joogtaad moodi markuu nalku habeenkii dimanaa ma soo baxdaane aad aragtaan marka waxaan ku soo gabagabaynayaa maadaama ay badan yihiin mas-uuliyiintii hore oo dee waxaad garanaysaa sanad walba aanu isriixi jirno nimankuun baa la degee qoladii aanu isriixayna inay meesha timaado waa loo baahan yahay ina halkan ka hadla waad mahadsantihiin ciid daahir faarxeed buu maasiyey waxaan u yeedhayaa mudane khadar macalin bismi illaahi raxmaan raxiim wasalaatu wasalaam calaa ashrafi lmursaliin dhammaan mas-uuliyiinta xisbiga marti sharafta cuqaasha iyo dadweynaha kale ee lagu casuumay howlkan salaan qaali ayaan usoo gudbinay oo salaanta islaamka assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu walaalayaal markaan dib u eegno sooyaalkii taariikheed ee deegaankeennu soo maray
wax erayo kooban oo halkan laga sheegay lagu soo koobi karo ma bay jajdan ayuu baaye laakiin waxaan isku dayayaa wax yar inaan ka taabto caawa oo labaatan guuradii xisbigeena aan u dabaaldegayna madashan qudro badan iyo markaan dib u eego labaatan sano ka hor markii la aasaasay xisbigu siduu ahaa farqiga u dhexeeya waa cirka iyo dhulka wax aad iyo aad u kala fog wey waxyaabaha horumarka ah iyo nabadgelyada iyo midnimada shacabkii la gaadhayna gundhig waxa uu ah helidda xisbi aragti shacab leh oo shacabkiisa u adeegaya xisbiyadii waqtigaasi abuurmay waxaa jirta maamaha soomaaliyeed oo tiraahda rag isku qaybay rag iskagama qaybaan fursad looma helin dadaalaha jireen in si buuxda iyadoo aragti midaysan la leeyahay oo aragti shacaba in shacabka loo adeego wuxuu ahaa kuwayis jijiida hadda madasha quruxda badan mikrofoonka marka loo dhiibaya mid mad midka kale ayuu ku soo dhaweeyay laakiin waa kala boobi jiray waagii hore midba mid buu ku xoogi jiray waa taariikhda dhabta deegaankeenu soo maray marka walaalayaal anuu qodobada horumarinta laga sheekeynay way fara badan yihiin laakiin waxaa wax la yaabloo mar kasta maskaxdeeda ku soo dhacaa arrinta dareenka midnimada shacabka soomaalida qoomigu maalintaasi siduu ahaa iyo maantas u yahay farqiga u dhexeeyaan rabaa inaa waxyaan ka taabto wuxuu ahaa mid qabyaalada huwan tahay oo maamuladu nin walba labaatan sano intuu meel keligii iska fadhiyaa laga bedeli karin haddana waxaad aragtaan in ninkii laga soo qaaday mooyaale uu wardheer ka shaqaynayo kii shiniila laga soo qaaday uu ka shaqaynayo mooyaale taasna waxaa keentay markii maamul suuban oo shacabka u adeegaya la helay waxaas iyo dadaalkaa la sameeyey walaalayaal wax sahla kuma imanin dadaal la sameeyey oo fara badan oo naf badan u dhibatay ayuu ku yimid wuxuu u baahan yahay in la ilaashado horumarka aan ka sheekaynay iyo adeegyada shacabka ee dhismay hadday jaamacad tahay hadday wadooyin tahay hadday isbitaalo tahay waxaan hadda fursadda nala siiyee kooban kaga sheekayn maa laakiin dhammaantiin maadaama aad xogogaal tihiin siduu shalay ahaa dad yar oo dhallinyaro ah mooye iyo maanta suya waad garan kartaan waxaas marka walaalayaal wax si sahla ku yimid maaha waxay u baahan tahay inaan dhinacyada ka istaagno oo aynu dhammaanteen garab istaagno xukuumaddeenna maxaynu ku garab istaagayna xukuumaddeenna horta bal wax soo saar iyo waxqabad aan u jeedsanno annagoo mas-uuliyiintii hore ah intii aan beero qodanay oonu guntiga gaabsanay baanu beeraha qodnaa waa sharaf ma ku riyoonaynin intii aan mas-uuliyaddan intaan qabtay xilka ka tegay intaa deegaankaagii ku dhex noqoto gabdahare inaan dhex jooga ayaa igu adkaan jirtay iska daa inaan magaalo kala tagee haddana intii aan meel walba tagnay degmooyinka annagoo wax ajaabi oo nala socdaa jirin ayaan beeraha qodanaynaa waxaynu xukuumaddeenna abaalgud oga dhigaynaa inaan wax soo saarka iyo qodashada u jeedanno oon isku filaasho gaadhno ilaahayna aan weydiisanno inuu inoo ilaaliyo nabadgelyadan iyo horumarka uu ina siiyey بسم الله الرحمن الرحيم marka ugu horeysa madaxda halkan fadhida shacab weynaha deegaanka dawladda Soomaalida Ethiopia meel kasto deegaanka ay ka joogan madaxda sharafta badan iyaguna masuuliyinta ka ama xisbiga han noqoto ama dawladda han noqoto iyo ururada aan ba wadaagsannahay ee halkan fadhiya ee caawa ina la xusayo labaatan guuradii xisbiga dimuqraadiga shacabka soomaalida Ethiopia dhammaan waxaan leeyahay hambalyo bagaad nabad ku gaadheen labaatan guuradii xisbiga dimuqraadiga shacabka soomaalida Ethiopia saaxiibadii baa runtii aad iyo aad uga hadlay anigu waan soo qodobaynayaa qodobo yar yar baan taabanayaa
marka ugu horeysa xisbigu muxuu ahaa wuxuu ahaa mid markii horeba ku yimid ba isjiijiidad oo ururo markii horeba aad iyo aad u kala qaybsanaa xukuumaddii abuuran maxay ahayd xukuumad isjiijiidad badan midba midka kale sida u jilaafayn lahaa ka shaqaynayaayey ahayd maanta xisbigu suu yahay 20 sano markii la soo gaaray midda maanta markaanu aragno meesha uu taagan yahay mid runtii aad iyo aad aanu u faanayno oo aanu leenahay xubnaha mas-uuliyiinta ka ah ee halkan soo gaarsiiyay aad iyo aad baanu idinku mahadcelinaynaa hawsha aad soo qabateen ee adag runahaantii nabadgelyadii meel kastoo koonarka koonar markii la fiiriyo mid saldhigtay taasna waxaa runahaantii iska leh hambalyadooda iyo in la ammaano ku mudan ciidankeenna sharafta badan ee liyu booliiska meel kasta uu joogo runahaantii hawsha ay qabteen mid taariikhi ah oo lama ilaawaana weeye marka qof kastoo ciidanka ka mid ah maanta waxaan leenahay aad iyo aad thank you very much aad iyo aad baan idinka mahadcelinaynaa doorkii isagana ciidanka difaaca qaranku uu ka soo qaatay nabadgelyada in halkan ay soo gaadho iyadana in halkan aan ka xusaan doonaya markii la fiiriyo xagga horumarku horumarku xagguu taagnaa haddee dad isjiijiidina haya oo midba midka kale jilaafee leh oo midba midka kale leh meelna yuusa gaadhin maxaaba horumarba laga shaqayn karaa maanta horumarku markaynu fiirino deegaanku mid run ahaantii aad iyo aad isku xidhmay oo buundooyin ha noqoto jidad run ahaantii qorshe wanaagsan oo aad iyo aad in lagu faano mudan in meel kasta maxaanku ah deegaankii intaasoo kilomitr 3000 kilomitr marmarka qaarkood la marayay maanta buundooyina la saaray jidadna run ahaantii la sameeyey iyo maanta laamiyaasha soo socda xaggan degmada iyo gobolada deegaankeenna oo la isku xidhaya markii la fiiriyo mid dhammaanteen inaynu u hambalyayno xukuumadda iyo xisbigeennaba inaynu u hambalyayno mid lagama maarmaana wey xagga caafimaadka markaynu fiirino caafimaad waxaa ku filan oo keliyata inaynu fiirino meel gobol walbaba maxaan ku wadaa hospital buu leeyahay referral hospital qalabkii oo adil uu dhan yahayna jijigu ku yaala waxaa aad iyo aad run ahaantii aniga aad iyo aad aan maxaankooda ugu qushuucay markii gobollada iyo degmooyinkaba shacabka indhihii dadkii u fiiqaysay waxaa anigu run ahaantii aan marnaba iloobayn kooxdii indhaha fiiqaysay ninu intaasoo sannadood buu indha la'aa mar allaale markuu indhihii loo fiiqay iftiinkii ugu horreeyey uu arkay waagii baan loo beri oo wax walba waa aragna dadkaas gaadhiga ka shaya maarta ordahaye wariyaa naxariis alxamdulilaahi rabbilcaalamiin ilaahay iyo dowladanadaanu ku mahadnaqaynaa indhahanagii oo dem abay wac nooga siiyeen waanu aragnaa saaka oy bilaash nagu qaleen wiilashanadii aanu dhalay ilaahay iyo dowladaanu mahad ku qabnaa iyagana madaxoodu ha raago inuu madow hadda oo demuga hoolay hago yaa ilaahay dowladdii ilaahay noo keenay hadda wakaa alxamdulilaahi rabbilcaalamiin shalay gabbi ahay maantan intaa waxaanan arag ma laha alxamdulilaahi rabbilcaalamiin soo ma aha mid run ahaantii aad iyo aad ii qushuuc gelisay oo mar walbaba aan idhaahdo fikraddaasi waxay ka soo fushay madaxweynaha deegaanka runtii middaas mid aan aad iyo aad mid uu ajarkeeda iyo xisbiga dimuqraadiga shacabka soomaaliya dowladduba mid ay qaadanayso weeye aad iyo aad baan maxaan ku idhahdaa taasna ugu hambalyaynaya ta kale ee inaan maxaan ku idhahdaa finally inaan idhaahda aan doonayo waxaa weeye hawshan la qabtay haddaanu ka hadlayno midnibay ku timid ismaqal bay ku timid isdhegaysi bay ku timid kala dambayn bay ku timid middaasu waa hall markaga runtii markii la fiiriyo xisbiga dimuqraadiga shacabka soomaalida etoobiya intaa qof allaale qofkii maxaan ku idhaahdaa ka shacabka deegaanka ka mid a inuu
محن كو هذا حزب جيسي حكومة ديسا وقرب استاجو اسم قل كائن من مدنا لسيحه تيو حق بياها هوش اللي قبطي تنهانتي إن الحكومة دعادي أدقو همبليه إن وقت يدي هراء وح بيو هذا لا تابن كرمتشرين إلا أنت علاش سجلان وحبينا ما أنو بياه وانكسر شقيه تنهانتي أما فدرال هالنقطة وانكسر شقيه مد هوش بياها لقى قبطي ديجان كين كليه تمه ديجان ماذا كليه توبي إنك قبرتان أما إتو سالو النقطة مد أن تنهانتي يدنا وحين يوي والفيريه محنكو هذا وجواتي والفيريه محنكو هذا مراعاته والفيريه بكا والفيريه قمر مدده انت اللي اجل قسمه يمان تمحنكو هذا هوش اللي هايو iyo wax soo saarkii dadkii shacabka intay meeshii yimaadeen ay ka qayb qaateen oo maanta run ahaantii markii la fiiriyo ay soo saarayaan wax soo saarkii ama han noqoto sisinta ama han noqoto maxan ku jiraa lowska waa goobta maraacad beerleyda waxaan ka nahay ka faa'iideysanaysa mashruuca waxaan beeray lowskan waan beeray suudaanka waan laba u kala saaray oo seed iyo calaf aan u kala saaray calafkiina ka yahay إلى بقول كنتالو سير كيا مركا أنت سانو خلاص هرجلي دينه ما تزوج دنو حسيت هذا كيش كي أنا بوري إلا اللب بقول أو كيش وجارية ودب دير بهذا حتاب عرض ما ده ينوف فلنت مد آدي آدم حمك هذا إن لوقف أنا وأنا جوية حقا دولار أنو ملين يا ملها وروب يا مركي لفيري بقول يكون تن بالمتر وروب كلية أيه شاء سنة كي لكن حلقي حتى لصور دافي iyo intii muddo ay hadda la soo jiray deegaanka biyaha iyo ceelasha laga qoday runahaanti mid abaartiina dadkii ka saartay abaartii jugti ay ku dhufan lahayd ama dhibaatooyada ay u geysan lahaydna mid aad iyo aad maxan ku wada u dhintay magaalada yada oo dheer ila talyaani taariikh soo ku hayo iyo dawlad kale oo saxayla salaasa iyo milil wali lama arag biyo ka socda oo rubnata oo laga cabayo oo meel lagu mar inkasta xukunka soo jiray xukunka maanta jira oo barakeysan baan ku mahadnaqayna oo ilaahay na gaarsiiyay ubadkayaga iyo ilmahayaga iyo nafteeda ay gaarsiiyay baan ku mahadnaqayaa biyo rubnata inaan dhex taagano oo saanu cagaan waqooyay baan ilaahay ugu mahadnaqayna madaxweynaha iyo dawladda jiirada noo soo mahadiyay ilaahayga na joojiyay maanta baa mahad ee usugnaatay iyo xamd iyo shukr umsanaatay waxaan kaloo halkan kada iyadana xukuumadda iyo xisbiga ku amaanahaya in abaartii hadda la soo dhaafay oo dadka odayaasha amarkaad warsatid ay lahaayeen abaartan oo kale xilligii kolleyba anigu aan soo noolaa sideetan jirro kuwa abaartan oo kale dhama soo marin see looga soo gudbay midnimaa looga soo gudbay ismaqal baa looga soo gudbay kala dambeyn baa looga soo gudbay runaanta waxaan leeyahay xisbiga dimuqraadiga shacabka soomaalida itoobiya ha noolaado midnimada iyo wada socodka shacabka soomaalida itoobiya kor ha kacdo dib u cunashadii wax weyn bay dartee dib u cunashadu ha sii xoogaysato wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu بسم الله الرحمن الرحيم مدحدا حزبك سري وان سلاميا شروينهن لواتن غوردي كسو وريغتي حزبك الديمقراطي الشعب الصومالي دي ايتيوبيا دمانتين وسلامتين مركان وريغو قودبكا مانتا هلكن يالا وحان لوغ ماحدنقيا حزبينا مانتا
lagu sharifay madaxdi hore ee deegaanka soo martay min waqtigii u horeeyay ilaa iyo markii ay keen ugu dambeeyay ay halkan fadhiyaan oo lagu sharifay madaxda oo madaxweynuhu u horeeyo gudoomiyaha xisbiga waa ku mahadnaqaynaa oo maalsantiin waxa iga siduu ahaa xisbigeenu waxaan xusuusanahay xafladda xisbiga sanad guurada oo lacag loo hayay waa run waxaan sheegayo oo loranaya xisbigii lacag ma haysto dowladdan ka amaahanno dowladdiina xeer ma aha inay xisbigii xisbiya kale nagula jiray meesha iyaguba xisbigii talada hayay un magoolanihin halkee lacag looga keena xafladdan quruxda badan leh kulka la samaynayo waa dhibaato jirtay oo laga tabaabushaysanay sanadka dambena xitaa oo kii kale sidii ugu soo gelayay oo marmar la oranayay ganacsatada ma ka qaadnaa waa run waa kuwan way fadhiyaan maanta xisbi baa dhisan madaxdiisii iyo shacabkiisii ay taageersan yihiin xisbiga caynkan oo kale marka la qabanayo lixda xaafadood baa la fadhiyey ee magaalada jigjiga maxaa ka soo baxay ma la riday madaxweynihii ma dhacay kii kale komiteegii ma la eriyey waxa laga hadlina waa xaflad caynkan oo kala waa xaqiiqo jiray waxa weeyaan markii ugu horeysay ee ciid bay ka bilaabatay in la jiido oo adsaaba loo fadhiisto kuwii aqalka kireeyey baan ahaanu adsaaba si aan ciid uga khaarijino kii maaragtay ka soo cadhoodana waan soo dhaweynaynay kii ka soo cadhooda sidaabay ahayd qaladkii ugu weynaa ee galnay oo ahayd xisbigii majoritiga baarlamaanka haystay inaan xisbi kale ku bedelno waa sharci darro shicib baartigii weynaa ee tirada badnaa ee dowladdu dhistay ee wixii oo dhan ba hayay yaan xisbi kale ku bedelnay guddoomiyihiisii garashola-aan ha naga noqoto cilmi la-aan ha naga noqoto waa samaynay way dhacday waxaan intaa inaan wax ku qaadanna aan doonayo waa dhallintan dambe inay ogaadaan aniga odayaal iyo xildhibaano iyo adsaabay fadhiisteenna dariiqii ciidun baana la yimirshi kolkaa waxaan asxaabta halkan fadhida ee xisbigeenna xusaysa waxaan xasuusinaya waa intaas inaad cashir aynin noqoto xisbigeenna maamul suuban kolka la leeyahay waa kala dambayn waa kala dambayn uu xisbigii guddidiisii fulinta golihiisii dhexe gubaeegiisii iyo shacabkiisii oo kala dambeeya waaba intanba dowladdii sidaasi la-eg madaxweynihii kaabineegiisii baarlamaankiisii shacabkiisii intaa haddaan isku helno waatan maanta muuqata meel intan ka sarraysa ayaan gaari doonaa kolka maamulka suuban inaan adkaysanno ismaqalka badinno isku dulqaadanno waayo annaka dulqaad ma jirin anigu run ahaan fiiq ma tegin bahayd meel la gali karayana ma ahayn runtii haddaad doonaysiin maantana 11 gobol in si xor a loo dhex mari karayo oon habeen marnay oon dharaar marnay annaku askarna wadan cidnana la socon 700 oo electric train ah ayaa socda oo dhammaaday 100 kilometer jibuuti baa leh 640 waxaa leh dhankan Ethiopia inteen ku leenahay waxaan ku leenahay ilaa maayso oo 350 noqonaysa kilometer diridhaba maayso 150 280 waa in la doonle diridhaba in la doonle
وحديدك أبو بدن إن كان دور النون إلى عشر نو يلا نقدوني وعكلو جرا دنا لامية دير الدباء إلا يدوان لو الله بقول سديتن وإسفلت مانت صبحي كل كاد بحديد إيش أوحد قلي سي قلني كذنب لامي حميدي سان شاقي مانت الله بص عضد يدكو قالي سهلكي بياها ciilashii ugu badnaa maanta city baa laga qoday waxaan leeyahay xisbigeena 20 guurada sanadkan hambalyo baan leeyahay dhamaan xisbiga dimuqraadiga shacabka Soomaalida hambalyo hambalyo wasalaamu alaykum hoggaaminta sare ee xisbiga dimuqraadiga shacabka Soomaalida Ethiopia oo ay u horeeyaan gudoomiyaha xisbiga Maxamed Rashiid Isaaq iya gudoomiye ku xigeenka xisbiga mudane madaxweyne Cabdi Maxamuud Umar dhammaan xubnaha kabaneedka salaadinta ugaasiyada iyo dhammaan madaxdii hore shacabiga halkan ka soo qayb galay wakiilada ururka ihadig dhammaantiin waan idin salaamayaa adan qiirooda ila yaabina runtii waxaan idin leeyahay hambaliyo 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 maanta waxaan u dabaaldegaynaa 20kii sale ee la soo dhaafay ee xisbigeenu kulna uu ku fahayay kulna uu gurguuran jiray kulna uu dhutin jiray warbal adinku isweydiye muxuu u gurguuran jiray wuxuu u gurguuran jiray ma jirin kooxa kooxaan u kala fadhinay shakhsiyaad baan u kala fadhinay intuba maxay maxaa la isku hayay madan dan dadeed ba madan wadan ba maya warlords baa la ahaa dalkii iyo shacabkii dhammaan intii la iloobay aragti midaysan ma jirin taasaa keentay in aan mid kan siib kan geli mid kan siib kow iyo toban qof baan maanta waxaan u malayn haddaan khaldamin ayaan soo gaarnay taasaa ku tusinayso in aanan dad iyo dal aanan u fikiraynin markii dambaba intii naloo soo galay waaba annagii waaba buulka intii naloogu soo galay waaba nala qarxiyeyba dadkii xagga dhiyaas baraha idinka jirayna waan ahaayo waqti badan baan idinka maqnaa oo waxaa jiray hilow baan ku imid waddankaad arkaysaan oo kolkol markaan bahasha la qaado anigu waxaan arkayaa iska ilmeynayaan arki jiray wallahi billahi beenana idin sheegin marka waxaa weeye maanta waxaa la gaaray guulo nabadeed kuwa siyaasadeed kuwa hormarineed kuwa bulshadeed kuwa dimuqraadiyad kuwa dhaqan maxay ku yimaadeen waxay ku timid hoggaamintu waxa weeye hadday ka go'an tahay geesi inaad tahay baa la rabaa anigu waan u qoray runtii wallahi been ma sheegay hortiin ayadoo afli baa ku jirtu galhay marka guushan dhiig baa loo daadiyay laakiin guushan aan gaarna hadda laga soo wada sheekeynayay ama caafimaad ha noqoto ama waxbarasho ha noqoto biyo ha noqoto waad soo wada sheegteen maxay haddaba markaan guushan gaarnay maxay natiijo kale oo dhalisay natiijaday dhalisay haddaba aan wada aragno waxaa laga yaabaa gudaha inaad joogtaano meesha aanan gaarsiisannahay aan gaarnay inaadnaan qaarkiin inayna idiin muuqanin baa laga yaabaa ama geeska afrika ha noqoto ama waqooyiga maraykanka ha noqoto ama qaaradaha kaleba ha noqoto ama xagga midlista ha noqoto guulahan waxay keeneen dowladdaad arkaysaan ee ka tirsan dowladda federaalka ah iyo kuwa saaxiibada annahayba waxay qirhayaan wixii aad ka soo sheekeynayseen inaan gaarnay geeska afrika iskada marka waxa weeye
waxa waxaynu ku gaarnay hoggaaminta geesiyaasha ah ay ka go'an tahay ee pragmatic pragmatic ma haweeye hadal ma aha wax walba waa ficil action waxa weeye gacanta aan isqabsano tan aan gaarnay kuwa inagu hareereysan ama Ethiopia gudaheeda ha noqoto ama dadka aan isku af Soomaali ku hadal ha noqoto ama Afrika ha noqoto ayaa inoo qoray inaan maanta heerkan gaarnay aan ka sii wadno waan idin garab taaganahay sijiidku wuxuu taabtay shacabkeena kaliya maaha xataa hoggaaminteena sare tusaale hadda markaan soo qaato xilli waxaa jirtay aniga cunaha laga qabtayba waxaan ku badbaaday madaxweynaha markuu yimidna marar kale oo dil fara badan u taqaanaa lay geysan lahaa uu madaxweynaha dartii aan uga badbaaday way jirtay marka haddii ay dadku isku mashquulaan iyagu hoggaamintu isku mashquusho dadka dee waxa weeye waa la iloobay ka dhigan tahay waa la iloobay marka kama wada sheekeyn karno hadda maadaama waqtigu uu yar yahay wax badan baa lasoo wada maray marka aniga xataa naftaydiiba isaga ku badbaaday ummadda keliya maaha bal ka waran adigoo madaxa inaad meelaad gasho weydo waa dhibaat waxaan xusuustaa cabdullaahi xasan hadda inuu soo qaaday hadda kor nuu soo qaaday baan u malaynayaa mar waxaa jirtay nalagu qarxinaya gimbood hayaadii intaynaa gelin ka hor baan shirnay madaxweynuhu wuxuu nagu yidhi war meesha waa la qarxinayaa ha tegina sidoo hadda uu sheegayay uu lahaa iska daa saan buu cabdullaahi xasan nagu yidhi maalintii dee meeshii tagnay bug marka waxaan xustaa dadku waxyaabaha ay soo qaadi jireen waxaa ka mid a caagadan biyaha aan ka cabno marka la tuuro intay helaan bay caanaha iyo gaaskii ku shubtaan baan u malayn magaca bay u bixiyeen la dhihi jiray maamul xor dadku maamulkaa soo tuuray weyadi dee haddana biyaha lasoo tuurayaa gidhibyaha lasoo tuurayaa waxaa lasoo tuurayaa wadooyin baa lasoo tuuraya anuu laba waqti baan marra madaxweyne ku-xigeen aan ka noqday dowladda deegaanka gaar ahaan kalilka soomaalida waqtigii loo odhan jiray marra waxaan ka ahaa hoggaanka nabadgelyada ku-xigeenka markii aan ahaa waxyaalo fara badan oo dhibaatooyin ayaa jiray xisbiga waqtigaa leegada ahee jiray madaxweyne ku-xigeenka markaan ahaa muun ahayn xisbi mideeyey dadka shacabka iyo deegaanka wuxuu aan waqtiga naga ku liminay qabiilla dagaalan hal qabiil oo lala dagaalamahaye oo la xidhahaye oo la dilahaye shaqada laga eryahayey oo aada u adkayd yaanu ku mashquulnay kolkaa sidaas ay jirtay dhagax la gaariyaal baa la nagaga gubay dawooyinkii fiiq lagu sii wadayna biiqaa la nagaga gubay kuwan hadda dibadda wareega oo waqtigaas dee iyagu xooggoodu uu soo socdaynana dariiqa hadda la sameeyey ee fiiq ilaa iimey iyo waxay ku gubeen fiiq hoosteeda ninkii manajarka ahaa iyo shaqaalihii waqtigaa marka wax tallaabahoon anuku aan ka qaadnay wax noo qorshaysaa midna ma jirin hawshaasi markay sidaa u dhacday waxaan anu aan bilaabay in madaxweynihii oo waqtigaa ii daahir faarax ahaa hadda xaaji weeye in aan xukunka ka qaado guddidii fulinta oo 21 ahayd baan waxaan helay 14 waxaana ka bilaabay qaybta liibaan gobolladan sogsoke iyo kuwan qabdahariya dhagaxbuuriya qaybta waxaan u arkay haddaan arrimaha la socosiiyo inay aan fashilmahay marka qaybaha kale maadaama aan bilaabay wax badan ugu ballan qaaday mid aan ugu ballan qaaday madaxweyne ku-xigeen mid wasiirka maarata maaliyadda wixii oo dhan markaan isku habaystay ayaa nasiib wanaag waxaa yimid madaxweynaha nagaasa gidaada yaa wuxuu markaa yimid isaguna harbu soo booqday oo agaar kililooj wax la dhihi jiray baa jiray oo heririinta iyo cafarta iyo kililka soomaalida saasaan ahayn markaan tii aan tagnay xaajiguna waqtiga xaaji ii daahirna waqtigaa dareen baa ku jiray
oo waqti waqtiga ku dhawaan qabdahare intaan booqso u tagay yaa warbixintii markii aniga iga rabay baan siinay markan halkan ka aanimid wax badan baan ka qariyay oo dareemay markaa wuxuu yidhi gudida fulinta dhamaanteed yeenan magaalada jigjigaad baaq ku noqonayna waan israacayna madaxweynaha iyo xafladda meesha ka dhaxsan tagayna waya sidii baan ku tagay sidii markan tagnay qadadii la cunay yaan markaa soo wada kiciyay dadkii gudida fulinta mid baa wuxuu yidhi xageed geen waxaan waran magaalada harar baan ku dhashay jogolkana ma taqaaniin guryaha qayb yacni sida jogolku u dhisan yahay iyo nadabooyinkooda iyo sidooda yaan doonahayaa nimankan xuseen ismaaciil iyo raggan inay ku soo qayilaan waan kaxeeyey deeriyo madaxweynaha ag fadhiyaan irka wuxuu yidhi xaggeenu kacaa waxaana adugu waxaa doo xisaabsaneyd baan idhi qoladan tirakoobka tirakoobkiina waa la laayay niman dhaawaca baabil la keenay maxaabad noogla fadhidaa kac waan kiciyey gaadhi baan ku tuuray waa dhaqaaqay kolkan baabil ku soo dhoonahayba waxaan na arkay suldaan cabdiraxmaan badi madaxweynihoon war u haynin oo xar joogayo u sheegay wuxuu nimankaas way tageen markaan halka nimid bashir baan galnay go-aan baan ka gaadhnay inaan ka qaadno kolkaa prime ministerka dowladda federaalka waqtigaa waxaa ahaa tafara waalwa tafara waalwaan la hadlay xuseen ismaaciil iyo aniga markaas kulli iyaguna way la fadhaan arrintii baan la socodsiiyey wuxuu yihi arrintaas waa khalad adu maxaa tahay madaxweyne ku-xigeen ragga kalena maxay yihiin guddida fulinta haddee baarlamaanka inaad hor dhigtaan soomayna arrinta baarlamaanku waa madaxweyne rida maya cabdiraxmaan maxamed qani oo madaxweyne ahaa sidan baa lagu riday hebel saa wuxuu yidhi arrintaas aan ilama qumana waan iska watay subaxdii dambaan laba guddida fulinta xuseen cabdiguraase wuu joogaa iyo cabdiwahaab oo isaguna reedir dhaba ahaa malkaajab oo guddida fulinta yaan boolis u maray kaana mardha fadhiista hadduu madaxweynihii halkaa soo galo soo qabta haafaana dhiga markaa riboort aan isoo siiyey markaa habeenkan ma seexan hayo waxaa cuntada laigu keenaa xafiiskan fadhiyaa habeenkan maana seexan jabaal baar oo isaguna guddida fulinta ahaayo salootadii xoghaynta xaajiga xafiiskii xoghayeenta jiifa yaanintan haraad saa ugu dhuftaan caqli darhaantaada dallaafun baad u dhuratee ma intaad ii daahir aan riday yaad haddana halkan aad ku gami war toosoo soo fadhiso halkan ha aduu sidii buu yeelay meesha ma waxaynay kolkaan doonahayay riboorti aan u fadhiyay in la keeno haafaana waxaa soo galay kolonel mulgeeta meeshiisii oo abaanduulaha ciidanka ah dee way joojiyeen xabadda way ku rideen war maxaa dhacay dee waxaa dhacay meeshan nin baan ku sugan sidee ahayd sida wixii buu adugu yar waxeeye wuu waxeeyey gaadhiyaal baa lookan waa la keenay labada guddida fulinta booliskii baa laiga xidhay halkaasi ku xidhan yihiin markaa waa la iga xidhay adu arrintii markii dambe waxaa la yidhi golaha baarlamaanka loo yeeday baarlamaankii baa loo yeedhay baarlamaankii ma niman baa kolkaas dowladda federaalka ka yimid mar haddee maxaa tala iid markaa wuxuu aaminsan yahay xaajigu inuu madaxweyne yahay anna waxaan aaminsanahay inaan madaxweynahay guddida fulinta ay dooratay mikrofoonkii baan markaa isku qabsannay mikrofoonk iyaga dadkan waxayna jiijitaan iyo waxaa inkaa iyo waxbaanu isdaba soconiyo waan iskhilaafnayo war annaku waan isbadheednay badheedh baanu isku waxayna waan isbadheedhnay mikrofoonkan isku qabsannay mikrofoonka markaan isku qabsannay sida uu sheegahay xaaji cabdi jibriil iyo baarlamaankiibaa markaa waxay tashadeen oo baarlamaanku markaa kolkan yacnaa hadda aan dembiga iska dhowro ani naftigay wuu xaaji baan ahay kolkan iska dhowro markii guddida fulinta sidantada hadda hadday sidaas ay noqoto waxaan samaynaynaa sidan sidii baan samaynay kolkan isku qabsanay xaaji cabdi jibriil iyo golihii baarlamaanka oo aan u arkahayay inay anigi taageersan yihiin yaa waxay ina naga soo dhaadhaca anna waxaa iigu daraydu anna ina soo dhaadhicla isagana meeshuu ku hadho taas maba ayna suurtoodeenba waayo tallaabooyin kale oo kolka dambe aan maanahay ii qorshaysnaa baa jiray marka waa soo dhaadhacnay xaaji cabdi jibriil isla markiiba jansi muuna bixinin meesha buu soo fadhiistay asmaraaj comitee wax la yidhaahdo yuu soo waxeeyey shaqadii buu dhexgalay siduu sheegahayay habeenkii waa la baryey aroortii dambe yaa waxaa la doortay khadar macalin
صدح بلود على دورت تاسورت السيد على سياحي مرك هلابات حزب جهاد مانتن أودن يا شيء يا حاجة مامورك يا حاجة هرمك يا حاجة دقارها يا حاجة سياسة يا حاجة وحقبتك يا حاجة مدينة ضدك شعبك يا قبيالد سيدن تري لي قيبا نمك سوق جاري قيبتا عبد الله حسب مدحويني أنو نهجان كانها لكن وقتها أرتا داود محمد أسقو حكومة اللي كميت بها وجود فلنت كميت بها لكن كباست وقتها يجوري هاد حوال نقمن مركن دم بمركي يعني تودرين هذا وحطوا قرنسان وحان لو يمد قرمة ولد جورجس ومدحوينة ما قال إذا نهبين والبوال القرحية واحد دوقر شيء سنة متشلو مرك قرمة دوقر لبه هبين تشوقي يعني عبد الله حسن تشن ورمحان سمين حتى ولاد كني لبه هبين بنبت كتشوقي عاون الحود دوني يشوق عاون ماشنا والو قرحين مرك أرين تقول كهربي نكون تبر لهين قد دفنت كل كقيبة كمدة مركي أن كلا تكتن نكو وسراكيس أو كورن واحد تقال كوا محمد سوير ما هداس كشعب كقبيل محمد سوير اللي هذا وهي أنكم مركي ورا بساع الصعوني يا حد أنا يا وحن كي يا أبي إنه ولاد كني عواسه وتشوق وقرح دعه وحن أسمع شاكي يا ريبورت بيقول تجيسي ده مركي عبد الله بن تشان ورنك أنا سرافينه كل كان نمد وابنك أنت بون لسية كرسي حد أنا كوج ما خورين عيا وصلت عديد كاوتشفا لماذا كان يقول لك أنا أقول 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 وحن كلون آد يا آد أنا وهم مهندق هيا مدحوينه عبد محمد عمر أنا حدونا مدحوينه عبد محمد عمر ما نخد ويد ومدح ضوران ونسويين وهذا أنا وننورس سامح أنا عبد الله حسن ما نسامحين محان نسامحين حلو قولي ملها وحالي قولي بصورات كورتيا والله وتيم رايكن كيساء وريقه سيحة يا وحالي رأسك قاتي أرين تاسام مركو وحيقول نقطة دمبل درة هنا واحد لكن مركو مدح وينو سكان كيني إيه يجري سامح إيه هو كأنتو سامح سيد أنسكو سامني هركي من كجتني مركو سيد هذا مركو دول دشيء هاي بريلي بنا نخون نقولني حكومة دون وين نقدر جاتي عرفي على نسية قول بالنسية وان شقينا دتشو نقطة دي الحمد لله رب العالمين وحيا لها وضن كلاج قبتنا ووحن كل جيم وذو أجنهي gane somali dalitopia mahala busugna sharay sibe laga gasobahay mahasaka chogna halka nu soconiyo sada shwa mahay soya ku kamatago tarikh rasugano سعد وحوق حا صحيو قلد وحي دعي هل قضبو صاحب ضيضا إيقوه الرئيان الشيقين باجرة هل قضب وحو يهي إن حلقة الله اسكاقا تماهينا حفص بالإسكين جري مجري تمس مجري والله سحري جري حفص بالإسكين جري تاسا جرته مركا دور شيبانا نقو آد horumar weyn baa laga gaaray anuu raad aanu waxaan ka yimid shakhsiyan gobolka city waa kolka iyo hore in kare jigjigana gobolka city baan ka yimid ee dhagaalanka ka yimid meel la yiraahdo meesha waxa jira meel dalay mala la yiraahdo dalay mala biyo mala baa la yiraahdo international way garanaysa ama city gobolka la yiraahdo meesha aan baa loogu dhimin jiray marka runta laga hadlo weeyaan anoo xukuumad amaan ay iga ahayn أم بلغو دمجري مانتنا بيها وماش بيها بودا لغا هلين نعم مقشاني يكلم بيها قبي عدعب بيها ماش هوي يلين ولغود ويكود احجرين لكن إما كاين تيكوه الرئيسة فرصد ما ينين هلين دادك دولك جوغي إن بيه دولك لغا سوصارو يا عبان
biyo durdur ah oo haba yaraatay aan la kala joojin karin oo mooteer uu soo saareynin oo socda waad aragteen intiina badan waa wax aad loola yaabo sidoo kale meelo aan haba yaraatay wax biyo aan weligood fursad aan helin inay biyo cabaan sida meesha marsan la yiraahdo iyo gaashaame iyo xarshin iyo waad garanaysiin dhammaantiin meelo weligood aan lagu hamiyeyn inay biyo cabayaan ayaa biyo cabay xitaa haddaana qarisiin idhaahno ma qarin karno waa wax jira waxaan kaloon xagga maamulka suuban la yaabay gobolka fiiq la yidhaahdo gobolka fiiq la yidhaaho magac ahaan unbuu u jiray guddoomiye gobol guddoomiyeyaal degmo qaabdhismeedkii dowladdu u jiray kaansheerkii wixii oo dhan magac ahaan unbuu u jiray maahina fiiq intuu fadhiisto muuna shaqayn jirin ma beentayba baabbile meel la yidhaahba iska fadhin jireen inna jigjigay fadhinaysa wixii miisaaniyad uu gobolkaasi leeyahay halkanun baa lagu kala qaadan jiray baabile iyoolaysa jigjiga gudaheega markaan arko maamulkii gobolka fiiq oo fiiq dhexdeeda joogo shaqaynaya iyana iyadana aada ula yaabaa waa wax jira hal qodob unbaan ku soo gabagabaynaya anigu ma sii dhex galayo aniga markii ugu horreysay xogeeyo qabalaan ka soo bilaabay shaqada xogeeyo degmaan noqday degmada shiniile guddoomiyihii degmada shiniilaa noqday guddiga fulinta gobolkan soo maray sidaasaan u soo socday ilaa kililka dadkii ciid suntaarayay baan ku jiray ee meesha inuu ka baxa weeye lahaa inkastoo shaqada loo kala badnaa markii xisbiga minoritiga ah uu xilka qabtay minority waxaan leenay markaa waxaan u jeedaa oo inay lafta qaybtii garabkii nabadda qaatay soddon iyo maxay lahaayeen soddon iyo laba xildhibaan bay lahayn markii dambe wax kasta intaan jiirnay ayaan khadar madaxweyne ka dhigayna anigu guddiga fulintaa noqday waxaa lai magacaabay markii guddiga fulintu isdhisayey guddoomiye ku-xigeenka hoggaanka nabadgelyada waxaan ihi nabadgelye kama shaqaynaya anigu khadar baa maragii ah halkaana ma qabanaya kamana shaqaynayaan wuxuu dadku qabay oon aniguna dadka fikirkaa qabay ka mid ahaa nabadgelyada inay u taalla keliila qabiil ogaadeen la yidhaahdo annaga inayna noo oolin markaa maxaan u guddoomiye ku-xigeen nabadgelye war noqon maaye hawshan raggii lahaya qabsadaan maa fikirka anigu imikaan sheego laakiin mid jiray oo dhab ah oo dadka qabiilka aan ogaadeenka ahayn oo dhan fikray qabaan buu ahaa ninkii waa been yidhaahda ama ma jirin yidhaahda been buu sheegay waxaa sabab u ahayd amniga hawshiisa inaan la qabanin oo nabadgelyada aan gacanta lagu dhigin ama aan laga shaqayn fikirka noocaasaa jiray fikirkii iminka meeshuu ka baxay nabadgelyadii waa la adkeeyey 100 milyan oo etoobiyaana shaqadii lahayn bay qabteen ciidamada liyu booliiska la yidhahdo markaan runta ka hadalno shaqada ammaanka ay hayaan ama ay qabteen etoobiya oo dhan bay u taallay mushkililka sanad keliya maaha marka hawshaas in lagu ammaano intii u dhimatayna ee dhiiggeeda aan meel walba ku marayno anu habeennimaan ka soo baxay guday 8 saacood dhammaan soo galay jigjiga waxaan ka baxay guday beer caanaan ku laalaamaa saas iyadoo wax ajaabiyi la socon yaa mari karay halkaa galbeedka guday yaa tegi jiray yaa tegi jiray bilaa ajaabi west guday meeshan biyoxireenka ma jirin intay karta futo markaa waa la tegay iminka waana aragnay marka amniga waa laga shaqeeyey shaqada la qabtayna waxa weeyaan mid ay ku ammaanan yihiin ciddii fikirkaa curusay iyo ciidamada liyu booliiska ee naftooda u huraya ama dhiiggooga u daadanaya marka waxaan leeyahay soomaalidu waxaa la yidhaha dowlad ma noqon karto oo waa jilibo yaryar oo isku yimiday fikirkaa in la jibiya loo baahan yahay sida iminka loo jibiyey marka horumarka iyo nabadgelyada aan ka sheekaynayna iminka marka la qabtay cadowga soomaalidu ama kililkan uu leeyahay saasuu yidhahdaa kaa inaan beenaynaan loo baahan yahay
waxaan idin leenahay dhalinyarta imika xilka haysa xilkan kulli waa labaatan guradii maanta waxaan xusayno marka intiina maanta xilka haysa waxaad ku ammaanantiin kala dambeynta aad haysaan ama aad ku jirtaan waxaan idin leenahay sii adkaada sidaa u kala dambeeya dowladdeenna iyo xukuumaddeennana hangarib istaagno annaguna beerahaan qodaynaa anagu imika gabarey baanahay beer baan qutaa waan ku qanacsanahay beer inaan gabarey noqdo siyaasadna hungurigama haya haddee toole oo inaan siyaasad ku soo laamo diyaar uma yihi because waan shaqaysanayaa oo gabarey baanahoo beerteedaan qodanaya cagaftii bay dowladdu i siisay baalamooyaagii baa la i siiyey xirfadlihii suuq bay ii heshay aan waxayga markaan soo saaro aan geeyo intaa haddaan helo waan shaqo tegay waan shaqaysanayaa idinkuna waxaan idinkula dardaarmayaa fikirka odhanaya soomaalidu waa jiribay isku tegey sidaad u beenayseen u beeneeya midnimadiinana xajista xukuumaddiinana haysta xisbigiinana haadkaad aan leera wadmaadsanta ilaahay wixiina joojiyey dowlad dhinac walba wax ka qabanaysa wax badan waa la sheegay tan gabooyahan soo qaadanaya tan gabooyaha waynu ogeyn waa arrin dowlad soomaaliyeed iyo cid soomaaliyeed oo horay ugu tallaabsatay aanay jirin waxa weye wax badan baynu soo marray taasi waa guul weyn waxaa kaloo guul weyna midnimada dadkeenna annaga tan oo kale in la sameeyo xilliyadayadii waa loo bergeedo ciidan inaan hello weeyey oo dadka ridda lagu kala horo oo ladhaadhay hebel baa laga tegey kana laguma darin oo buuq badan baa dhici jiray waxa weeye waxaynu haysanaa bulsho inoo midaysan marka waxaan leeyahay taariikh dheer baynu soo marray dowladda maanta jirta aynu garabkeena taagnaano aan ku agdhimanno hambalyo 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 ugu dambeyntii halkaa waxaa ku soo bandhigay kooxaha fanka ee suugaanta deegaanka suu ahaa iyo maanta suu yahay guud ahaan taasan ku soo gogoonayaa barnaamijkii gaarka ahaa in ku soo qaadanay xuska sanad guuridi 19aad ee xisbiga dimuqraadiga shacabka soomaalida etoobiya barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo cabdiraxmaan buuxa intaynu barnaamijkan barnaamij lamid kulmi doono waxaan idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu Somalida Ethiopia Dada show Adumi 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 Adumi